dhinaca kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa qalab caafimaad gaarsiiyay isbitaalka deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug halkaas oo xilliyadii dambe ay ka socdeen dadaallo caafimaadka ee sare loogu qaadayo warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa Safiyo Sheekh Cali qalabkan caafimaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ay soo dhiibeen ayaa maanta la gaarsiiyay isbitaalka deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug agabka caafimaad ayaa loogu talagalay in lagu qaabo isbitaalka Bandiiradley kaas oo horaantii sanadkan laga hirgeliyay deegaanka isla markaana daboola baahiyo caafimaad oo ka jira deegaanka Bandiiradley iyo deegaanada ku xeeran qaar agaasimaha isbitaalka deegaanka Bandiiradley Dr. Saciid Cabd Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey agabka caafimaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden ay Reis Sweden ugu horeeyay xildhibaan Mursal Ciise iyo hay'adda Lions ugu horeeyay waa ugu mahadcelinaynaa xildhibaanka iyo hay'addaba alaabtaas ay nu soo gaarsiiyeen maanta ay taariikhdu tahay maanta oo taariikhdu ay tahay 16 bisha 7/18 ayaan la wareegnay waxaan soo dhiibay ugu mahadcelinayaa Reis Sweden waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inay uga faa'iideysan doonaan Bandiiradley inay uga faa'iideysan doonaan baahida hore ay u qabeen inay uga bixi doonaan istaalka sida hore u aragteen ama u jeedaan dayacad badan ayaa ka muuqatay markii hore oo bukaanadu waxay i jiifeen dhulka ma aysan haysan sariir ay bukaanada ay ku jiiftaan qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka iyo gudoomiyaha deegaanka Bandiiradley Cabdirisaaq Axmed Jaamac Kadiye ayaa ka mahadceliyay taakulaynta loogu sameeyay isbitaalka deegaanka ayagoo tilmaamay in baahiyo fara badan xilligan weli ay jiraan waa la mahadiyay ummaddu waa mahadisay aad bay u mahadisay waa laga duceeyey waana lagu dhex jiraa in yacni mataqaanaa la ballaariyo haddii alla yidhaahdo dadka bannaanka hadday yihiin dadka ingiriiska hadday kanada yihiin hadday swiden yihiin hadday yacni mataqaanaa nairobi yihiin waxaan ka codsanaynaa inaysan halkaa uga harin aad baan ugu baahnayn aad baan ugu baahnayn waxaan hadda aad u jeedaan dhulkan isagoo bannaan oo wax jooga aan la arag oo magaaladaanu abaarala daalaal dhacayso oo xaaladeedu si ay tahay baa ilaahay wuxuu u keenay jaaliyadda ka tirsan haddii ilaahay kuu roon yahay ingiriiska iyo haddii ilaahay kuu roon yahay himilo intaas qayb waxbay ka qaateen mana dhammaystirno hadda dhammaystirno dhammaystiran ma ahan waa wax haddii ilaahay kuu roon yahay qabyo ah hase ahaatee maanta qalabkana soo gaaray waa mid ku samayn doona isbitaalka Bandiiradley hididiilo weyn waxqabad mid ah waxa weeye aad iyo aad baa Bandiiradley dhona ugu kalsoon yihiin deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa kala hore ka taagnaa baahiyo caafimaad balse hadda waxaa socda isku tashi lagu horumarinayo dhanka adeegyada caafimaadka kaas oo ay sameynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Mudug oo gacan dhaqaale ka helaya jaaliyadaha kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan dalka dabadiisa isbitaalka Bandiiradley ayaa waxaa kala hore aasaasay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan qayb ka mid ah dalka dabadiisa waxaana xilligan soo gabagaboobay ismiyaasha qayb fara badan qalabka caafimaad ee maanta lagu doonsiiyay ayaa ahaa mid ay baahiyo fara badan u qabeen bulshada ku dhaqan deegaanka Bandiiradley iyo deegaanada hoostaga Safiyo Sheekh Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Bandiiradley